ku xignow badda cas 24 tv fadhiyan caadi ah inoo golaha wakiilada Soomaaliland ay yeesheen saaka ayaa waxa la filayay in lagu ansixiyo xubnaha commissionka doorashooyinka Soomaaliland u matalaya asxaabta mucaaradka balse taasi ayaa suurtagal weeyday kadib markii ay gaari waayeen tirada ansixinta isla markaana waxaan suurtagalin ansixintii labada xubnood ee commissionka u matalayay asxaabta siyaasadda ee dalka iyadoo codayntii halkaasii markii la gudagalay waxaanay u dhacday codayntu sidan Cabdi Fatax Ibraahim Xasan digreetadiisiiba halkan taalla madaxweynuhu ku soo magacaabay halkan CV-giisiiba yaalla Cabdirashiid Cabdi Fatax 2009kii ilaa 2019kii wuxuu ahaa xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka qaranka 2004-2008 Somali Community London ayuu ka ahaa community worker ku ka ahaa Horn African Education and Real and Rural Development Somaliland wuxuu ahaa 2004-2005 2002-2004 Somali wuxuu ahaa Somali Vice newspaper Bristol co-editor buu ka ahaa 2002 University Science Malaysia assistant lecturer buu ka ahaa 1997-1998 assistant lecturer International University Sudan waxbarashadiisu waa master weeye halkan waxa ku lifaaqan warqadii dambilaanta iyo warqadii caafimaadka guddigu waxa soo jeedisay Cabdi Fatax maadaama uu ka mid yahay xubnaha guddiga arrimaha guduhu markay aragtay qodobka afraad ee heshiiska sida wadajirka ay u saxeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland guddoomiyaha xisbiga wadani iyo guddoomiyaha xisbiga u cid kaasoo la dhisayo guddi hawlgalkooda socoto oo uu Cabdi Fatax Ibraahim Xasan xubin muhiim ka yahay waxay guddidu golaha wakiilada ku qanciyeen in Cabdi Fatax Ibraahim Xasan aanu buuxin shuruudihii looga baahnaa xubinta guddiga doorashooyinka qaranka Maxamuud Siciid Dalmar ergaaba secondary school buu ka soo baxay September 1986 London Capital College 1991-94 London University ayuu ka baxay wuxuu ka qaatay bachelor September 2002 London buu ka baxay halkan waxa ku lifaaqan warqad si dambilaantiisa caafimaadka dahan ansixin la'aanta xubnaha commissionka doorashooyinka u matalaya xisbiyada siyaasadda ayaa mar kale waxay u muuqataa in khilaaf horle uu ka dhex qarxa xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda isla markaana hirgali waayo heshiiskii is afgaradka ahaa ee hore loo gaaray waa Maxamed Cali Xaashi telefishinka badacas magaalada Hargeysa